kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kulamo saacadii la soo dhaafay ku qabsamay Muqdisho, beesha caalamka oo laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan qabashada doorashooyinka dalka, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ku sii jeeda Baydhabo, iyo shirkii ugu adkaa oo halkaasi ka furmi doona. Haddaba yaa ku matalaya dowladda dhexe shirkaasi? Goorma ayuu furmayaa? Maxayse yahay ajendaha shirkaasi? Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo cidliyey caasimadda Muqdisho iyo saddex arrimood oo ceeb ku ah safarkooda oo laga warhelay. Qodobada kale ee aan warkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey kiiska dilka ahaa ee guddoomiyihii degmada Hodan iyo amarro culus oo uu soo saaray, ku dhawaad 200 oo Al-Shabaab ah oo hal mar goob qura lagu qaarajiyey, haddaba sidee howlgalkaasi ku dhacay, yaase fuliyey? Xog iyo macluumaadyo dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug oo ku laabtay caasimadda Galmudug xilli la soo sheegayo inuu socdo olole ka dhanaa kursigiisa. Qodobadaasi ku faafin doona barnaamijkan insha Allah waa subax sabti ah 23-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midan kusoo gudbinayno dhammaan badhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiinna taasna la fahantana ee fadalna la faafiya wararkan oo gaarsiiyey saaxiibadiinna adinka ku shargaranaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka ee Soomaaliya oo muran adag wajahaya. Shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ayaa shir qadka taleefanka ay ku yeesheen saacadihii la soo dhaafay waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka ay si kala gaargaar ah saacadihii la soo dhaafay ay dhanka qadka online-ka Zoom-ka ay ula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadliyey ismarwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo. Shirka dhanka taleefanka ee markaasi ku qabsoomay qadka taleefanka ee u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah ayaa waxaa warar hoose oo aynu ka helinay sheegayaan in ay ka soo baxeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan qaabka doorashooyinka waddanka ay u qabsoomi karaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno shirarka madaxda dowlad goboleedyada ay yeesheen ee xagga qadka taleefanka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay isku afgarteen in la isugu yimaado shir muhiim ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa wararku ay tilmaamayaan in ay isku afgarteen in shir uga furmo magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidoo kale beesha caalamka ayaa door ku lahayd. Inkastoo aysan si rasmi ah u soo bixin bayaan lagu cadeynayo in shirka soo socda ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ka furmo magaalada Baydhabo, ayaa haddana la sheegayaa in ilaa iyo haatan si hordhaca ay madaxda dowlad goboleedyada isugu afgarteen, iyadoo madaxweyne Farmaajo aan weli laga talagelin. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay suuragal tahay in shirkaas ay u dirto ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed ay yeelanayaan. Beesha caalamka oo weli dadaaladeeda wada ayaa safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya Ambassador Stephen Tlander waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Goodlaw Xuseen. Kulanka ayaa waxaa diirada lagu saaray xiisadda doorashooyinka dalka iyo muranka dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya, iyadoo oo labada mas-uul la sheegay inay si aad ah isugu afgarteen arrimihii laga hadlay. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh ku bixinaysa dhinacyada dowladda iyo mucaaradka sidii ay u heshiin lahaayeen, isla markaana inta uusan dhammaanin muddo-xileedka madaxweyne Farmaajo loo gaari lahaa go'aan wadar ogol ah oo lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, faragelinta beesha caalamka ayaa xoogaysanaysa iyadoo madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aad markaasi culayska u saarayo in aanu
beesha caalamku aan wax badan oo sameeyna aysan ku yeelan dalka iyo go'aanka gaaridda masiirka umada Soomaaliyeed isla markaana madaxda Soomaalidu ay iyagu go'aan gaaraan. Hadii aynu wararkeena kala fiirinana musharaxiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa cidliyay caasimadda Muqdisho ee dalka iyada oo lagu soo waramayo in intooda badan ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan xubnaha midowga musharaxiinta ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho oo ka maqan, kuwaas oo kala aaday wadamada Kenya, Tanzania iyo dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Shalay oo Jimca ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka dhoofay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale aaday Dar es Salaam oo Tanzania oo aaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dubai oo aaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horey waxaa magaalada Muqdisho uga maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo dhammaantood ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Hadda siyaasiga ugu weyn ee Muqdisho ku sugan xubnaha mucaaradka waa Xasan Cali Qeyre oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xilligan xasaasiga ah ama marxaladan adag oo ay mucaaradku sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay doorashada dowladdu ay iyagu ku adkeynayso oo ay ku eedeynayso in doorashada ay ka socon leedahay maxay u wada baxeen. Taas ayaa dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya isweydiinayaan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa xilligan xasaasiga ah dalka ka maqan, waxaana la sheegayaa in arrinta ugu weyn ay u baxeen ay tahay dhaqaale raadis iyo in ay samaystaan xiriiro caalami ah iyo kulamo ay dalka dibaddiisa kula yeelanayaan madax kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrintani ay ceeb ku tahay xilligan iyo waqtigan adag oo la rabay in ay shirar Muqdisho ku qabtaan in ay dalka dibaddiisa aadaan. Mudane Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waana ninka hadda ugu weyn mucaaradka ee magaalada Muqdisho jooga. Si kastaba ha ahaatee, marxaladan adag in ay inta badan musharaxiinta mucaaradka ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ayaa loo fasiran karaa in ay tahay in ay markaasi iska indhatirayaan xaaladda adag ee dalku ku jiro iyo waxyaabihii ay dadku u sheegayeen ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu doorashada boobayo in aanu dhabka ahayn oo iyaguna danahooda ay raacdeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee waddanka ka jirta ay tahay mid aad u adag. Markana aynu fiirino madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo farageliyay kiiskii dilka ahaa ee gudoomiyihii degmada Hodan Allaah uu naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Warar hoose aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xalay filan Soomaaliya isugu yeeray mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay baarista lagu sameynayo kiiskan isagoo amray in si degdeg ah baaritaan loo sameeyo isla markaana tallaabo looga qaado kuwii ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka ayaa la hadlay dhammaan xubnaha ku lugta leh arrinkan, waxaana uu sheegay in qasab ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo rasmi ah ka qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkan ee dowladdu ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid aad nasiib darro u ah. Qaybihii dambe ee wararkan iyo isla soo gaarnaya, militariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay in ay dileen 189 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah iyagoo ku shiraya xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan Koonfur-bari caasimadda Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Uganda ayaa sheegay in ay shabaabku ku shiriyeen meel hawd ah isla markaana ay ku burburiyeen gawaari military oo kooxda ay lahayd iyagoo oo intaa ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxay intaasi ku dareen in ay howlgallada ku soo xireen laba taliye oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afar tamiye markaasi ka tirsan ciidamada Al-Shabaab ee ay dileen ayay sheegeen inay hayaan kuwa gaar u tababaran. Afhayeen hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Colonel Dioyo Akiki ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in wax khasaara ah aysan gaarsiin dadka shacabka, balse ay dileen askar iyo xubno sare
oo ka tirsana Al-Shabaab. Ma jirto wax cadeyn ah oo markaasi muujinaya sheegashada AMISOM ee ah inay Al-Shabaab qarijeen, manager wax waraw ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kariir Qorqor ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug oo uu maalmo badan ka maqnaa. Axmed Cabdi Kariir Qorqor ayaa safar kale doon ku tagay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib ayuu ku laabtay magaalada Galkacyo isagoo safar uu Galkacyo uga soo baxay ku tagay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu safarkiisa ku soo aadayay xilli ay jirtay xiisad weyn oo la soo sheegay oo ku aadan inuu socdo olole kursigiisa ka dhana oo ay wadaan siyaasiyiinta deegaanka iska soo jeeda isla markaana baarlamaanka Galmudug guuxaas uu ku jiro. Inkastoo xiriir kala duwan oo la sameeyay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay difaaceen in waqtigan uu jiro dhaqdhaqaaq la doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha Galmudug, haddana waxaa jira guux siyaasadeed oo soo baxayay oo sheegaya in siyaasadda Axmed Qorqor aanu la dhacsanayn bulshada deegaanka iyo guud ahaan siyaasiyiinta deegaanka iska soo horjeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariir Qorqor ayaa si aan gambarsho lahayn siyaasiyiinta deegaanka uga soo jeeda u sheegay inuu taageersan yahay madaxweyne Farmaajo inuu dib u soo laabto. intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya tan iyo kulantidana dambe saaxiibyaal waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.